gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani oo deeqdii waxbarashada Itoobiya ka helnay ku dhaliilayay in saamigii ugu badnaa Gebiley la siiyey. Gebiley nidaamkan horta wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka Professor Yasiin Faratoon uu ku qaybiyey deeqda waxbarashada waa nidaamkii ugu cadaaladaysnaa intaynu deeqa helayn, maxaa yeelay waxaa lagu asteeyey amaba lagu suntay in qof waliba iyo darajadiisa uu ku helo saamiga amaba xuquuqda. Guud ahaan gobollada saami baa loogu kala qaybiyey Somalilan iyo deegaanada Somalilan. Markii la qaybiyey Gebiley intii la siiyey dibba wax looga soo jaray. Gudoomiyuhu malaa Gebiley si kale uu ku haystaaye. Gebileyna waa deegaan amaba gobol ka mid ah Somalilan, waxaanay gobollada kala helinna xaq uuma laha. Wixii ay xaq u yeeshee deegaan ahaan ay ku heshay Gebileyna dibban wax looga soo jaray wasaaraddu runtii uga soo jartay. Waa nidaamkii ugu cadaaladaysnaa. Waxaanu arkaynaa gudoomiyuhu inuu lahaa labada gobol ee Sool iyo Sanaag saamigay Puntland ka heleen ayaa ka badnaa kii Somaliland ka heleen. Asxaabta siyaasadda ama asxaabta mucaaradku waxaa runtii waa muraayad ay xukuumaddu iska daawato.